fuego. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waxaa la yiraahdaa Najma Arman Cali, hadaba waxaan jeclahay clown, sidoo kale xafladda lehen macnaha dhalashadeeda ah. Sidoo kale wiil waxaa jiro aad ii nacab mar walba i xanto. Wiilkan marar badan u ihanjabay inuu i dili doono ii la eegtanaa. Jacaylkayga waxaa u diidaysaa Najma Arman Cali, war socore aqoon maan ku leeyahay. Wiilkan waxaa ka muuqatay murugo fara badan, sidoo kale indhihiisa ilan aa ka socotay. Way jeclaa laakiin aniga dooqayga ma ahayn. Haddaba waxaa dhacday clownka saa u jeclaa markaa weynaaday waa nacay. Guriga igu dhagnaayeen dhammaantood waa ka fufujiyey. Hooyaday ay imaada markaas i tiri, oo gabadheeda Najma Arman Cali maxaa u fufujisa, waxaan ma nacday. Hooyaday qof weyn baa noqday, hadda waxaan uma baahnay. Haddaba 5 sano kadib waxaan noqday 18 jir. Markaasaa xaflada lahayn si fiican u xasuustaa habeenkii talaadadii ahayd. Aniga xafladii aan ku daahay xilli dambaan kasoo baxay adi, saacaddu waxay ku beegneed 9 saac oo habeennimo. Aada u cabsanaay saaxiibtay ayaa waxaa u qoray Xabso, qofiye waa cabsanaa. Markaas ii tiri, waxbaa ka cabsan, gaariyan kuu soo diraaya, wax hadday kugu dhacaana ii soo sheeg. Hay bal saaxiibay soo dhaqso, oo 9 saac ee xafladdaana ku daahay. Ilaa amarkiisa meesha u taagnaa. Adi markii dambe gaarigii imaaday, gacantii u lalaadiyey, war may aragtaa mandhacyo, bis tooshkii u daaray oo gaariga, bis waxaan ku yiri war hedhe seetaaniyo, ila ma hadlaa qofkan gaariga wadaa. Waxaan ku yiri downtown may geen kartaa, wax jawaaba ma leh. Aniga marka aada u cabsaday waxaa isiri caawa ama lagu dilaa. Aniga waxaan la sheekaysanahay saaxiibtay in muddo ah markii dambena darawalkan ma arkeynin, ilaa amarkiis meel waxaan soo marnay oo lamam ka daaran yihiin, bis ninkaana arkay. Marka waxaa isiri war clown miya, waxaan isoo qaaday boombalahan. Aniga markaasaa cabsaday, ha qofkan ani uma baahnayne, waxaan waa horaan nacaye, ya ku jira ii imow mandhocan mandhoco dhalay, hadda maxaan sameeyaa marka, waana xilli dam. Markaasu Najma Arman Cali ay waxbaha ka walwalin meesha waa soo gaarnay, ileen wuxuu ikeensadawo meel keema badan. Anigana waan naxa sababtoo ah ninka magacayga yaa baratalow, bis guri yaruu i hor keenay. Wuxuu igu yiri nahedha soo bax dhaqso. Gudahan galeen ur ma socday dhaaf, xoogu igu soo jiiday, gurigu isoo geliyey. Meeshaan mugdiga haddee aadaa looga cabsanaa. Ilaa amarkiis markii dambalanka imaaday aadaa u naxay, sababtoo ah waxaaba arkabo yaraanteydii sabiradeydii oo lasoo xaday, markaan iskuulka dhigan jiray. Sidoo kale sabiro kale aad u jeclaa layga soo xaday. Aniga waa yaaba ninkan sabiradeyda suu yeelaya boombalaha yaraanteydii ku dheeli jiray. Maxaa kale bayskiilkana u jeedid, dhammaantood macal bogaagtaas anuu iga soo xaday, shanladan ku shanlaysan jiray, funaanadahayga, hoosgashigayga, yab ninka matuug baa. Xitaa derbiyada waxaa ku dhagnaa sawiradii aa tuuray oo hooyaday dhahaysa maxaa u tuurtay. Aniga yab wax walbaa leeya meeshan wii yaaleen. Markii dambena waxaa isiri ninkan wuxuu soo wada yahay wabigayaa weyn, anigoo isla xagee ka baxdaa saa u dhowmatid. Wuxuu i dhahaba, oo qofii Najma Arman Cali ma ka heshay qofii. Anigana waxaan ku yiri alaabteyda maxaa usoo xada mandhocyo timaa cilaam kale, qofii ani waa ku jeclahay Soomaa. Oo quruxleyda aan ku weydiiyey dharkayga ka war ma ka heshay, haddaa wax ii sheegi weydana caawaa dhimanaysaa, wuu ii soo dhabaaday. Aniga naxdin maahe. Najma Arman Cali, hal su'aala ku weydiina may jeceshaa, may kuma jecli dharbaaxa gab.
ناهي دا سيدان كوچا علاي سيدا اي ديدي سيد اسكو ميد معها صابتا اي قد ديدي سي محاواي انيق قروح دانا لاي هاي بدك لا اذيق كلاونا جعشاي مركاسو بلاو دركو انو رججح ورواكو بريا دركا يججيحن فق او يججح حبو كاسو اي قوير اخون اي ملي تقفيا واي برنسا عاو واه ورفمي الايدادا اي قدن بايو دركي قو يججحي هاه وحيال الله باهنين إن الأركاب الأركاب والدين تيدان سوحة سوستي وحيقو ديجرين إلا أمركيس ننكم وحور ربي وحيال حنحن إنو قو سمايو وحابا إما ذو بوليس الحمد لله ورقع ما كرو تاق ودنك شرعي يا الماندع مركي الدنبو حاي سوو ذو بوليس كو حيئي كانين سلقة هذا وحن كو أركي ساحبتي حفص أو وروح لي ذا هذا جميع لابتي إجلي حب إيسي سي بس مركاسة بوليس كو حيرا هذين كبدانا ديسان أهان لين ساعدة وادمان ليت أيضا وحول بنوصو شاكتي مركو حيرا هذين ننكاس أقون مؤلي ذا ما ينكاس ما أقاني لكن ألابتي ذا دمو حيقة دانو ووتي أوكي ساحبتي أو مهد إلي قف نصيب بذن باطي مركاس ساحبتي حفصو حيتري مركات آفرين آن كاهل وايي يوعتان عايا بساز درتي دا بوليسك وعي آنيغان وحان كويري ناهي دي سيكوو غا تميلا جوغو قفي مركاسي اتري عادي سكاليك آني وا اوغا هاي ميل والبا جوكتت يران تيني محاسو ستا قوري آن كولي ديلي جرني و بومبلا اي وحوال بيالي آنيغان وحا اسري هالكاس امبي جحلات قفكا كو افدوبتان هالكاس انو كو جيسنا وا اوغا سابتو قصادا دانو لسعودي مركز سيداس واي حتى تليفون كي انكو ديلي جرني او والدين تادنو دي ديلي جرن موجد مركز ساس واي ساحيبي إلاي ما دي سوا هادا هادا بدبادي حافظ اسكا اد نسو اوكي ساحيبي واي ما هاد سنتاي ما دام اي بدبادي سوا اسكو لاناي دي مالهان حفلة ضدن بي وحاسنها اهدن هادان حافظ اسكا اد نسو وانا قيسا حنون بدانو اقود عدي اسحابي لاي قسارة هلع سومالي تي في سسكرايب دي ماد سنين God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.